kulanti waa aan idilahaantiinba maanta waxaanu bixinaynaa abaalmarintii aanu hore ugu dhawaaqnay ee ahayd inaanu abaalmarin doono dhammaadka bisha sebteembar ama bisha sagaalaad qaybta ugu isticmaalka badan ama macaamiisha ugu isticmaalka badan adeega food deliveryga amaba cuntada adeegaasi oo ah adeeg aad ku soo dalban karto cunto meel kasta uu ka shaqeeya adeega dhoweeye isla markaana cuntada lagugu keenayo si lacag la'aana macaamilka ugu isticmaalka badan maanta waxaan siin doonaa neefkan idaha ah ee haatan garabkayga taagan macaamilka labaad waxaan siin doonaa hoolfish amaba kalluun macaamilka saddexaad waxaan ku abaalmarin doonaa digaag amba chicken dad badani waxa ay odhanayeen qofka marka laxda la siiyo ama wanka miyuu qalan doonaa mise waa u dhaqan doonaa bal haatani kani waa wan waxa uu ku habboon yahay in la qasho laakiin macaamilka waynu weydiin doonaa inuu idihiisa ku darsan doono hadduu ida leeyahay iyo sidoo kale inuu dhaqan doono ama qalan doono na soo raaca hanaga hadhina tahay daawadayaal hore waxaan idinku soo gudbinay inagoo soo ibinay wankii islamarkaana u soo wadnaa macmiilkii ku guulaystay oo ah macmiilka kaarinta koowaad ka galay qaybta food deliveryga amaba dalbashada cuntada ogow macmiil markastoo aad cunto soo dalbatid inay tahay dalbashada cuntadu keenisteedu lacag la'aan waa hadiyad ka duwan hadiyadaha kale islamarkaana aanay shirkadu hore weli u bixinin haatan qaybta cuntada kaalinta koowaad waxaa ka galay wiilkan garabkayga jooga oo lagu magacaabo khaalid waxaana uu ku guulaystay wankan aan xadhiggiisa hayo khaalid waxaan ugu horreyn kugu soo dhowaynaynaa barnaamijkii food deliveryga inaad ku guulaysatay waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad tahay macaamiisha ugu isticmaalka badan qaybta food deliveryga aad baad ugu mahadsantihiin walaaloo in idinkoo noo adeegay weliba aad hadiyad noo raacisaan waxaad ku mahadsantihiin idinkoo maqaaxida waqtigii nagaga lumi lahaa intaad noo seef karaysa inaad gurigeyga noogu keentan haddana hadiyad culus gurigeyga noogu keenay aad baad umahadsantihin waxaanaan idin leeyahay halkaa dadaalka ka sii wada aad baad umahadsantihin macaamiil badani waxayna soo weydiinayeen markaan barnaamijka xayeysiinay in qofka hadduu ku guulaysto talo miyuu dhaqan doonaa mise uu qalan doonaa iminka wan baad haysataa wankan maydaad ku dari doontaa mise waad qari doontaa insha allah ma wankan waxaynu samayn doonaa waxaynu ugu ducayn doonaa jaararka waynu qalannaa insha allah ha ducaynu inaguna usii bixinana waa in anagu waxbay soo gaadhaanna waxay dhaafaan insha allah insha allah saas aad baad umahadsantahay khaalid haatan waxaa abaalmarintiisi aan soo iibinaynaa guulaystihii labaad oo ku guulaystay kalluunkan aad arkaysaan haatan waa guulaystihii labaad abaalmarintiisii oo ah kalluunka nooca loo yaqaano tuna waa hool fishkan ayaan u geyn doonaa islamarkaana aan guddoonsiin doonaa isaga oo ku mutaystay intii uu soo dalbanayay ama siduu macaamiilka joogtada ugu ahaa adeega dhoweeye gaar ahaan qaybta cuntada ama food deliveryga waxaan la joognaa guulaystihii labaad oo ah ridwaan waa mid ka mida macaamiisha ugu isticmaalka badan adeega dhoweeye gaar ahaan qaybta food deliveryga waxaan uga mahad celinaa ridwaan inuu isticmaalo adeega dhoweeye wuxuu ku guulaystay maanta kalluunkan aad arkaysaan kaaga mahad celinaynaa walaal isticmaalka adeega dhoweeye qaybta food deliveryga aad baad mahadsan tihiin dhoweeye waa aad aad loogu baahnaa oo waxyaaba badan noo fadeediyey dhacda mar badan adoo meel u baahan aan la tegi karayn inuu si fudud dhoweeye kugu keeni karayo aad umaasantiin waa tahay daawadayaal iminka waxaan ku sugannahay gafee dental clinic waxaan la joognaa macmiilkii saddexaad oo ay tahay goobtiisa shaqa amaba meesha uu ka howlgalo macmiilka saddexaad waa ayaan oo ku guulaysatay digaag ama chicken sidii ay balantu ahayd ama aan hore idinku soo sheegnay markaanu shaacinaynay barnaamijka guulaystayaasha ogow macmiil markastoo aad cunto soo dalbatid inay tahay cuntada keenisteedu lacag la'aan hadda waxa aan ku wareejin doonaa ayaan hadiyadeedii oo ah chickenkan ku jira bacda waad mahadsantihiin waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala shirkadda dhoweeye macaamiil fiicanba si fiicanba dadka usoo dhoweeyaan si fiicanbay dadka uga adeegaan marka waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin anagoo ah tiimka gorfeya dental clinicna waan inii mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar koobaadba